shir lagu taageeray laguna soo dhaweynayay isdhexgalka laba beelood oo walaalo ah ayaa lagu qabtay magaalada London. Warbixin amurtaas ku saabsan waxay noo hayaa wariye Axmed Cawil. Waxa maanta isugu shir ballaaran magaalada London labada beelood ee waaweyn oo ay shirka ka soo qayb galeen waxa garadka aqoonyahanka dhalinyarada iyo waliba garabka haweenka. Shirkan ayaa labada beelood ku qaada dhigan si ay uga shaqeeyaan deegaanada horumarinta deegaanadooda ay wada degaan. Hadaladina waxa ka mid ah sidatan Allaah baa lagu qabanayaa Ilaahay subxaana wa ta'aala tawfiiqda hayna waafajiyo muraadada aan leenahay wanaagaana Ilaahay subxaana wa ta'aala hayna hayno hagaajiyo shirkan waxaan u sheegaynaa dadka yimi ee martida ka soo qayb galay iyo kuwa media ka daawan doona iyo kuwa ujeedada shirkan loo qabta ay qusayse u tagi doono gudaha dibad inuu yahay shir ka turjumaya isku soo dhaweynta dadka iyo arrimaha horumarinta deegaanka iyo arrimaha istimaaciga isdhexgal walaalnimo ehelnimo kii koobaadna noqon maayo ka labaad ceergaaba laga sameynaya ka saddexaad laas caanood baa laga sameynaya aan onanoonoon sidaas u soconaya war halkan waxma ka qabsanaayo dadkeenni waxma u qabana dad halkaasaan kaga baxayaa de inaynu ka shaqeyno sida xaafadeeda qasabkii caan ku ahayd in ay meel kasta oo labadan beelood degaan oo burco iyo ceergaaba meelba ka mid a de inaynu sidaa dadka isu dhex gelino waa taa diyaar ma u nahay halkan bishan waa may waa bil amran waxaynu ka bilownay shirka kan midnimo wan baa la yidhaahdaa 800 oo sannadood ma hayo taariikh labada reer israaciil oo ku hungoobeen in ilaahay shirkeenna kii lagu guulaysto ee wanaagsan ee mara dhala ee ummaddu isku raacdo ee isku garato ee isku wixii dhaqanku ahaan jiray ku raacdo ee wanaagsana ayaan horta ilaahay ka baryaya aan ku raacsanahay odayaashii yidhi dadku markay midoobaan ee cudood yeeshaan caqligooda iyo maskaxdooda isu geystaan ee wax ka badqan wada doontaan way helaan wanaaggani wuxuu u baahan yahay dad aan dan kala lahayn ee ilaahay hortii ballan qaada inay fuliyaan waxaynu halkan ku heshiino waayo waa shir loo baahnaa oo anigu intaan jirayba aan dareemayo u baahnaa haddii xanuun nagu dhaco mar buu nagu wada dhacaa taasi waxay ku tusaysaa markaa inaynaan marnaba kala maarmi karin dadkii kala maarmi kara ayaa kala guura mala aan wax wada qabsanno oo iskaashanno oo kala qaybsanaanta iyo kala shakigu haddaynu aragnay dhibaatadu leeyahay iyo dabadhicu leeyahay war aan dib ugu noqonno shareecadii islaamka oo speechala ragga uu dumarka iyo maatada idinkaa mas-uulka ah dib ugu noqda shareecadii islaamka oo ah tii walaashtinimada iyo wada dhalashada tii islaamnimada tii dhulka tii casabada tii jaarnimada tii maaragtay ehelnimada horta dadkeenna qurbaha jooga ee wax fahmay ee macnaha asxaabta fahmay ee waxaan garanayaa lafteennu dadku waxba uma faa'iideyna markaynu tagnay qabyaaladun baynu dhinaca ka raacinna kii waxaan ugu bashaaraynaynaa midnimo wan uu dhacay alxamdulilah wuu qabsoomay si sharafi ku jirto guuli ku jirto dhaqan iyo saldanad hogaaminayso ayuu qabsoomay inta oo taariikhdu tahay 17-kii bisha jabcaan hijriya 1483 kuna aadan 13-kii bisha may 2017 waxaa magaalada London UK ka dhacay shir weyne ay ku qabsadeen ergooyin ka socda labada beelood ee walaalaha Habar Jeclo iyo Habar Yooris ergooyinkaasi waxay ka hadleen dareen ka dhashay wada hadallo muddo dheer u socday bulshada rayidka ah civil society wada hadalkaas waxaan ka qayb gelin siyaasiyiinta ganacsatada waaweyn iyo kuwa danaha gaarka leh special interest groups doodaha waxaa lagu xusay wada beelood wada degaan inay wadaagaan dhiig iyo dheecaan kuna arooraan hooy barakaysan oo ah ehelu bayt waxaa la iftiimiyey inay labada beelood wadaagaan inay wada degaan 6 gobol oo kala ah Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Zone 5 Ethiopia
وحال لاقون صدي إن مدنبادة لبادة بيلود داني اوغو جرتو سومالي لان قودهان تيد إيو جيس كافريكا با أحمد عاول إسماعيل كالسان تيفي لندن